سيدي أد وررك بكم مغليسين دولد السودان أيا كعوصة تيوودان كمريكان كوين وقصة روليس كوود مدارك كحسدة وخارا وقصو ساري دولد مريكان كأيا جوابك بحسي وحانا دولك تيادون لعقيد أوبادان يدور دين عقلانا ودن كيتو بيا إيكا جرتو حيثات سياسداد أو عقران ديگان كتكريكنا إيكا دعيسو دورشو ين آني دولد دحي ودن كيتو بيا وحبك لا سعونين أدب حبين تاسي أيا نفلاقينتو ناوحانا مرتكوه barasare mustafa baruda oo sidoo kale xiriirada caalamiga ah iyo diblomaasiyadda ka qaatay mastartiisa jaamacadda makerere ee wadanka uganda oo haatan ku sugan studiyaha telefishanka saab ee magaalada arkaysa mustafa sadow wad ma soo toornaa xamaan dhawahi aad wad ma soo toornaa en mustafa laatan badan ee wadanka en mareykanka uu ku xiray en suudaan en hadii ay doonayso inuu ka qaado en wuxuu hayay liiska arkixisada ee uu hore ugu daray ama dalalka arkixisada en maxay en وقد لقيت هاي وقت كاسي مصابح كنا وقت. and ولا لو أنت هنا السياسة توصل طبعا وح مظن لكن السودان. een taas loo oran karo waa kacdoonadii dalalka carabta iyo afrikaanka urtay kacdoonkii lagu qaatay ee badbaaday ee kala haray ayaan ka wadaa isagii maamulka kala hareen taas markaa keentay rajac cusub ah in dood in cilmiye la keeno laakiin cunaq waatinta saaran suudaan waa mid labo jileh mid mareykanka si gaar ah u saaran mareykanka waa dowlad ka mid ah dowladaha adduunka midna UN taa saartay qaran midoobay golaha amniga saaray iyadoo laga dabaqayo wixii ka samaysay daafur iyo arrinta gobolka faladii marka wali arrinta daafur ma istaagin laakiin waxa laga yaabaa inay jiraan dhaqdhaqaaqyo fara badan oo ka socda aqalka cad أبي كابيتال كيل وحلو يقان أمريكا ودي لالين وبدن وامك أو أورالين إياه إن لقى قاضو إن حير هذاها وحكوا لنا حسد مدن الدولة عصبة عصا تيمر كيبا إن دي ليست نحلو على الغصة مايو لقى قاضو حير هذا فرح بدن إذا صار نيت سيء وهلان أكسس أو داي دولة كلو جمع عملان مكا ولا الواسك أون وبلن وواح نوع بعضه أكله أون ويا أو إن لقى يستني تلك كلا أي سمينا يان أو وبدن إن إن أي تهاي عالم كنا قفل فرمان كلو عالم كسب مريكو قدري مكا وايو مريكو قدري ستيت إس إس تي وحيو بحني state sponsored terrorism list bu markaa ku daray horana waxay dilimeel waat lagu adoway lagu qarxiyay bargii khartum dhowr lagu dilay dagaalo hadda mar garden civil 1997 maga turufo badan oo ka dambeeyay culus baa soo fuulay wax loo yaqaan mareykanka iyo suudaan suudaan waa dowlad quliyo gobolka ku taale ku adadag dalalkan loo yaqaan galbeedka oo inta badan ha noqoto ilaa kacdoonadii hore numeeri ilaa wixii ka horreeyay mar ay ahaayeen ruushka iyo mar ay daba socdeenba iyo imika mar dhowto maxataa jeenay daba socdaan antisoo suudaan adoweyd iyo wixii kala qabsaday iyo sbl jawaadii loo oran jeemka dowladda gaarka noqotay marka waa xiir trendid oo aada iyo aada u baahan waqti gaar in la siiyo laakiin waxay ka mid tahay madax taabasho iyo waa kaa xoogeynahaye arrimo saas u eeliyo wadanka ethiopia oo somaliland la darasaa waxaa ka jira xiisad siyaasadeed oo aada u kacsan aan tikreeg waxay qabsanayaan doorashooyin ka madax banaan doorashooyinkii waddankaasi maadaama koofka ay dib ugu dhigeen romiya way kacsantay xiisadeedu xaggee ethiopia u socotaa walaal ethiopia waxa ka socda dad badan waxay moodayaan inay yahay kacdoon siyaasiya ma aha kacdoon siyaasiya ethiopia waxa ka socda waa kacdoon dhaqan dhaqaale ethiopia waxa weyd muddooyin kuu dambeeyey ama intan deenagu khaasano taarikh lagu xaustaba ethiopia waxaa maamulayay qoomiyadaha tikreega iyo yamhariga ilaa markii dambe amhaarigu noqday dhaqanka dadka ethiopia qaateen diinta kristanka noqday diinta dee la iibiyo iyadoo xaqaduna ay tahay anigu waxaan doctoradeeda ka wadaa iminka jacada haramaya oo ah jacada ethiopia ugu waaweyn marka waxaad ogaansa marka dhex gasho inay ethiopia ahayd kapsul xidhan oo dadka dabadda laga iibin jiray ethiopia dowladda ay tahay masiixiya inay tahay dowlad amhaaro waxaasna waa been walaal amhaaradu waa qoomiyadda labaad ee ugu badan laakiin oramada waa ka badan soomaalida muslimna canfarti waa muslimna tigray qayb amhaarig qayb marka waxaa imika socday waxa weeye dad iswaayey baa imika dib isku helay waxaa laga hadlay imika dhaqankii waxaa laga hadlay imika luuqadihii waxaa imika laga hadlay xudal ahaanshihii waxa luntay kalsoonidii dowladda dhexe lagu qabay si dowladda maxaa siyaa barayba u luntay berigii hore kacaan ku lumiyay mid dowladda kacaan ku lumisay soomaaliya u lumisay ilaa imika laisku soo noqon lahay timid leeg bay ku socotay haddaan imika la badbaadin abi axmedna weli wuxuu u eegyahay inuu arrinta ku haftay oo ay qaar badan leeyihiin amhaar wosta ka noqonaya oo ilaa heer ay gaarsiinan wahaynba in oramaan wahaynba simka u badinayaan doodahooda mustafa maxaa la gudboon xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare abi axmed maadaama xaalku uu aan u wanaagsanayn oo xisadu ay kacsayin walaal waxa arrinta muhiimka waxa weye de gobolkan iminka loo yaqaano gobolka hon of africa loo yaqaano ama igaad hoos imaada guud ahaantiiba waxaad ogtay waa gobol adduunka ugu saboolsan weye marka laga hadlay saboolnimada
wadanka adduunka ugu nugul marka noqoto nabarada ku yaala duruufo dhaqaale yaala qaxoonti badan baa jira waad ogtahay maata kenya soomaaliya qaxoonti badan baa ku nool uganda qaxoonti badan baa ku nool state dowladahooda waaweyn dowlada waaweyn adag dowladii etoobiya ugu weyneyd hadday maanta laqleeqanayso waa mushkilad kale oo runtii farta wadnaha lagu haynayo waxaa ka soo soconaya qof saadaalin karaana ilaa iminka inama muuqdo waxaad ogtay xagga eritrea ka xigta oo afoweka haysto oo muddo uu hortaagnaa xagga waxaad moodaa dowladdii soomaaliya weli may adkaan xagga somalilan baa lanagu soomaaliya kama midnin madax bannaannahay halkan kenya joogta oo siyaasadeedii ay noqotay siyaasad wixi imika abuurmay naga sheegaan kala laba maam qoomid isku riibayaan oo qoomidii kale iyo siyaasadka ay leeyihiin ilaa imika la garan lahayn anushahan sheeka waxay u bixiyeen xagga suudaan baa jirta oo markay go'day kadib dad badan rajadii ay ka dhigeen xagga uganda joogta oo museveni fadhiyo weli saddon sannadood oo isna dhaqa meel u dhaqaaqi garlay imika xagga waxaa joogta suudaan oo dowlad transition fadhido niilkiina qayb ka oo beerka jecli hayna jecliya xaggana waa ka etoobiya kala socota xaggana masar bay kala socotaa dowlad carbeed bay iska dhigtaa marka gobolku unba etoobiyana ka mid tahay marka abi axmed qorsho qaatay ah inuu noqdo waxa loo yaqaano idealist gobolka la isku furo waad ogaaday wuxuu soo qaatay farmaajo wilaa muqdisho argisan keenaya isagoo dafiray xaqada inagu leenahay ah in dal madax bannaan nahay oo soomaaliya ka go-ay tiisoo isdiilsiinaya xiriirkeena wuu xumaaday inaga masar baa inoo timi haddana waad ogeyd taas duruufsata waxaa keenay etoobiya laraaqeeda waad ogtaa foweka uu la heshiiyey unconditionally buu heshiiyey haddana wuxuu bilaabay dhaamkii inuu qasab ku bilaabay oo waxay ka cadhaysay dalalka marka walaal gobolku aada buu dhib badan yahay saadaalin qurux badanna kaa muuqato laakiin transformationka dhacay ka mid tahay waxyaabaha soconaya o dhan aada baad umahadsantay mustafa baarud.